munaasabada baalmarno kala duwan lagu guddoonsiinayay arday baratay xifdinta quraanka kariimka ayaa lagu qabtay xirooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab gaar ahaan xirada Xagardheer. munaasabadan ayaa waxa lagu qabtay gudaha madrasada Axyaa Culimaaddin oo ah madrasada ay ardaydan ka barteen xifdinta quraanka kariimka. ugu horeyn ardayda xifdiday quraanka kariimka ayaa halkaasi waxay ku soo bandhigeen ayado kamid ah quraanka kariimka. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير. بالله من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. dhanka kale qaar kamid ah maamulka iyo waliba culimaaddinka ka soo qayb galay munaasabadan oo iyaguna ka hadlay waxa hadaladoodii kamid ahaa. waxaan u mahadcelinayaa Allah subhanahu wa ta'ala nawaafajiyayna isugu imaadno madrasadan ama maxalkan qiimaha badan ee Ilaahay subhanahu wa ta'ala diintiisa lagu faafinayo oo kalaamkii Ilaahay ugu khayrka badnaa kalaam lagu hadlo lagu barayo dullaabta xaflad loo sameeyo qalin jibin arday dhameysay quraanka kariimka ah. waa xaflad qiimo badan xaflad la qabto tii ugu qiimo badan weeyaan quraanka kariimka ah qalin jibintiisa iyo weli munaasabad kale oo ay xambaarsan tahay ayaa xafladan maanta halkan lagu qabtay. muassasaha macadkan horaa la dhihi jiray Shaadibiya laakiin haddeerta lagu magacbaxay Axyaa Culimaaddin. Axmed Nuur Maxamed Cabdullaahi iyo Gol raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliya xiriirka qaxootiga ee Dhadhaab.